Balbalanchi Media. I'm not going to be able to do it.
soo laabatay daadu uma soo socoto walaa hareer laga hadhayn lagii bay buqlaa samaysay saaxiibad buqlaa oo ka badan haya anoo shaqo laa ma doonayo sanayla ma tan la hadinaa gennaan ka hay walaa doonaa sabaan ku socdaa qof bukaan ku socdaa dhaqtar baan ku socdaa in aad arahay dhimina intaay qanaato haa sabaan ku socdaa dhaqtar baan ku socdaa naftada kuma la
xaafadaas aan ka kalumaysan isla tahay laga bilaabo maanta midkiinba dhinac deesii kale daa imi qoys kale salaamadiin wiil aqal ka casmar kaad ayay ino in dhaxa may hadhow yakaasi marka bilu gaada inoo ino kala beena nikro ma baato nikro ma baato may lul balan si wada xaafadaas ay rahab lacad may adigu aqal ka bilu gaada ay soo badalay imaan loo ilaahay ku xadhaya adigu tambal aad de kale wada bagal baatin tiirs ka qaado adigu inta daba gala farta mid jooga bayare aniga ku dhayday qadsiisan anaba la hayaaba kibi bare shaqadiyad farbadin ka shaqadi ma tuqri waay waay bulo saay mu ka nabal xuri im shaqara usba qortay mika lama sheego wax way xidhma u xidhma isla gelinta laga heshiinayna haye inta aad ku sii jeedaa ilaahay umay inaan taray kaaga soo baxo ka qor waay aad gaar ku taa aniga hadii aan dhameeyo oo soo dhaqaa yes dad boola ma dhaa dab gali ya maytiin tuunta faariyah ka dhaxbay aniga ku dhayda aniga idinka qabtay wixii xaqaas aanaydaay waadu maxamed ka daba galay waxa way idinka qasiin waa qasiin waa wax qasiin dad daba galay ka qoraba garanay aad ka ka fadhay waxa daba dhusleeyaan qoray aniga waxa la shaqada ku ciinaysa waa daba dhusleeyaan soo taydi waxa ay leedahay iska daba laakiin kan baan aniga nijeedatay may kuma diidan wixii isku haysatay waan aragnay waanu dhala qaadanay deenada anigu waxaan ku rasidayd boolahayaga soo noogana qasab shaqada ay ku qorba ha wadwayo ay dadasaa saaxib kunay waad salaamiyaa waay kanna maali boqan maali soo boqo aad sax waay hariya hariya waan haade waxay ninkan shoo dadna shaqada nartayna yaam tahay wax ku gaad meel adigu haade diwaan gelto waxa haratay maadaba yahay soo kor qasab isku qoray wad ka qab walaa waas kharab laalis ina mar ma ka baan ku dhufan laana barka qor laa soo kor dhalayne soo ma haade ina mar hadda waay waas ka shaqad tiin ina mar waay heeyo ina tan aad dabagalay si walaalahay dad kor ma taqan ina la qaanan walaga yaaba war haa waqti maanta intaas si kala gaadhi soo maad ka kaba hay waan iska qadayn doono ma iska wadaa laakiin ila maanta oo dhammaad inta garab kulanays wax aliyay wax aad weydiisay ma jirto ilaa hore horta shaashta baasta waashta waxa ina waa tuus macaltaan tuus macaltaan gibi wulidi ma garata ha wariyare ha wala alla wa walaalkeen iskabe wariyare askari ki horana kala fudan iyo inaan tan haydin gi inaan wariyare askari ka taqayo anigu wanaagsan miskiin wallahi hablaha lama hadlo waa iska soo daba galaa uu ilaa iska daba waa iska soo daba anuu lama hadlo wallahi anigu waxba uma dirsanin soo maad garanin lama hadlo waa ishu baa ka yaa uu nagu yaa yaa ayuu shaqada nagu qori nal anaa ninka maanta oo dhan halka ay istay dadku isku wada yimaadeen rag yar kaas nagu sheegay inay yimaadeen ilaahay inanta u reystay halkaas oo inanta ku fadhaxday leemid horana ka tagtay barnaamijka ya adu maxaa sheebada anigu anigu waxaan daba galay anigu daba dabagalana anigu dabagalana niyo kan ku aadanaya dabagalana waxaan ahay anigu lambarkan ka qoray nadiif ilaahay dadka iyo hablaha ay kursada baan ahay anigu de saaraha dambe mar alaarum kale bisani gaadho oo kursay waxa la qaro dabagalana waxa uu ma tirsado mid inta leeg leeg ma kaan aad libreega qoray Allah Allah inna la wala شحيرو كذب كذب ها يا هيا بتصيح ها حتى نقشت كلام هيا يا ها ها والله ما خلي يقول يا ها انا وانت خرج هي انت جعيل كوا قلوب القلابي هي او حقار سرا وين قلبك اقول لك قاضي درار قف كريت لسيبه قوب قيل هي
arunta ma dadko dhan baan weydiyo cid ii sheegtay waan garan weeyaan waa lama kaas lama kaas waa aad ku jiraa oo kaas soo waa lama four 1 8 9 2 3 laba four waa rag oo dhan buu garacay lambarkani waa laba four 1 8 9 2 3 dadko dhan buu garacay guri barwaaqo garacay safwaan buu garacay axmed buu garacay waa lama kaas inta aad sidatay maana taa sidatay anigu facebook ma la ma raadi wad dem facebook aya mid kale ma waya kala kuma istaacsha xayid lambaradan iyo arshadka nana waxa ma la na ma la ma la ma la ma la kada ay ma ku dey ala ta ala ta Thank you.